lacagtan oo cadadkeedu dhan yahay 7.2 milyan oo yuuro ayay dowladda Jarmalku ugu deeqday dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Jarmalka ayaa qaadanka soo maraysay hay'adda iskaashiga horumarinta Jarmalka ee GIZ, waxaana loogu talagalay in lagaga jawaabo gargaarka caafimaad iyo xoojinta la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19. War saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen iskaashiga horumarinta Jarmalka iyo hay'adda UNICEF oo dhaqaalaha si lagu soo hagaajiyay ayaa waxay si weyn loogu bogaadiyay dowladda Jarmalka malaayiinka dollar ee ugu jabooday maamul goboleedka Puntland. Wakiilka hay'adda qaramada midoobay ee UNICEF u qaabilsan dalka Soomaaliya, Jesper Muller, ayaa uga mahadceliyay dowladda Jarmalka tabarucaadka dhaqaale ee soo gaadhsiisay maamulka Puntland. "Aad ayaan uga mahadcelinaynaa taageerada isdabajooga ee dowladda Jarmalka," ayuu yidhi Jesper Muller. UNICEF ayaa dhinaca kale sheegtay in lacagtani aanay ku koobnaan doonin gargaarka caafimaadka, hase yeeshee dowladda Jarmalku ugu talagashay in deegaanada Puntland lagaga hirgeliyo xarumo caafimaad oo u adeegi doona dadka. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.